Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya isla markaana musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kheyre Axmed Madoobe ayaa salaani kala warqaadasho kadib yeeshay kulan ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka, gaar ahaan kulanka lagu wado in uu ka dhaco xerada Xalane ee ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo waliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo waliba in lagu dhameystiro heshiiskii 17 September ee ay yeesheen madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Labada mas'uul oo xiriir wanaagsan uu ka dhaxeeyo ayaa iska wareystay sida ugu macquulsan ee xilligan looga gudbi karo khilaafka hareeyay doorashada iyo sida laga marmaanka ay u tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogol lagu wada yahay ayna ku qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda oo ay ugu horeeyaan midowga musharaxiinta oo iyagu si weyn u dhaliirsan hogaaminta iyo waqtiga uu ka idlaaday madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa wada kulamo uu la yeelanayo wakiilo ka tirsan beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo inta badan uu kala hadlayay shirka looga hadlayo doorashada iyo sida heshiis looga gaari karo. Waxaan weli heshiis laga gaarin doorashada dalka. Horaanta toddobaadka soo socda lagu wado in magaalada Muqdisho ka furmo shirka u dhaxeeya maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Shirkaas ayaa markiisii hore lagu qaban jiray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, balse markan ayaa madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in lagu qabto xerada Xalane. Cabdifataax Muumin 5TV Muqdisho. abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.